garad shaabac garad ali oo daqiiqado yar ka hor ee warbaahinta la hadlay ayaa officially shaaca ka qaaday in Soomaaliland ciidankeedu ku jiray goosha cadde iyo dhufaysidaasi ay go'doon yihiin wixii maanta ka dambeeyay aysan marnaba suurtagal ahayn ee dhaawacooda la baxaan iyo inay gurmad u yimaadaan wuxuu garadku hadalkaasi raaciyay awl ciidankiina la baxaynu lahayn way diideen laakiin waxaan idin tusayaa buu yiri ayadoo lagu baryayo war naga hor wareega wa baxaynaay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa salaamaya dhamaan walaal Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan ii sool bad imaalaysan waxaan doonayaa inaan muqaalkan aan ku analyze gareeyo dagaaladii ugu dambeeyay ee labadii maalmood ee la soo dhaafay ka dhacay magaalada Lascaanood oo maanta iyo darhad waa maxay waxa dagaaladaasi ka dhacay waa maxay wax laga filayo dagaalka ku baahay ee dhulka rafta ah waa maxay waxa laga fili karayo sidee u saameyn kartaa dagaalkaani ee waxyaalaha kale ee ka socda ee Boorama Ceregaabo iyo aagaga ee magaalada Burco sidee u saameyn kartaa dagaalkan iyo duulanka Muuse Bixina meel aan ka taabo doona ee waxaan kale oo maalmaha soo socda ilaa bari aan qodi doonaayo si dhiib ah uga hadli doona arinta ka taagan Puntland waa maxay dhinacyada ku dagaalamaya maxay dhinacyadaas isku hayaan hadii la kala guuleysto mideed dalka iyo Puntland iyo Soomaaliya muhiim ah arinta dib aan ka qodi doona arrimo badan information aan ka diyaariyay laakiin muqaalka ku soo koobi karayo wixii hadda ka dambeeyay marka dib baynu ugu soo laaban doonaa odaygu bariyaha mashquul buu ahaa arrimaha analysis ka faraday ka badatay dalkii siyaasadda gacanta ka baxay dib baynu saaxadda ugu soo laaban doonaa hadii aan ka bilaabo darhaad iyo maantayba waxa aagaga magaalada Lascaanood ka dhacay runtii dagaalo aad u qarar maantayto waxa la oran karayaa mid ka mid ah dagaaladii ugu culusaa ee ka dhaca aagaga magaalada Lascaanood ayaa ka dhacay magaalada Lascaanood qasaaraha dagaalkan waa mid aan hadda la soo koobi karin laakiin tiradu waa tirabeel dhimashadu iyo wax loo yaqaan iyo dhaawacyadu waxaase runtii xaqiiqad noqotay in Muuse uu ku hungoobay dagaalka Lascaanood ilaa iyo haddana wax horumar oo la taaban kar uusan ka gaarinin asagoo si ba'an markaasi uguna xoola beelay uguna saraakiil beelay waxaa la yaab noqotay runtii dagaal walba oo dhaca in dadka ugu sarsareeya ciidamada Soomaaliland ay maalin walba dhimanayaan waxyaartaasi muujinaysaa farqiga u dhexeeya xaqa iyo xaq darrada cidda duulaanka ku ah dagaalkii darrada dhacay waxaa la xaqiijiyay oo aan hayaa liis ilaa iyo lix saraakiil oo waaweyn oo Soomaaliland ah ee markaa dagaalkaasi ay ku dhinteen qaar kalena ay ku dhaacmeen waxaa laga xusay nin aad iyo aad close ugu ahaa ninka loo yaqaano Muuse Bixi oo sargaal ahaa jagooyin badanna markaasi soo qabtay oo magaciisa la yiraahdo Cabdullaahi Ibraahim Xasan kan odayaad arkaysaan ayaa ka mid ah saraakiisha darhaad ciidanka Soomaaliland dhintay ee runtii ka mid noqday dhanka kale Muuse markaad fiiriso markii hore wuxuu sheegi jiray been buu ka sheegi jiray dagaalka oo la soo weeraray xuduud Ingiriis been buu sheegi jiray Muuse kulaylkii gaaray saraakiil badan iyo hareereys badan oo hareereysan yahay godkii goosha cadde iyo dagaalka oo baahay hiidkii iyo kulaylkii ka yimaaday dartiis Muuse maanta wuxuu banaanka la soo istaagay dagaalkana waan wadeynaa mana joojinayno inta wiil naga harin waa dagaalamaynaa arrintani waa arrin runtii muujinaysa in dagaalku hadda uu gaaray meel dhab ah oo siyaasad iyo wixii oo dhan la iskala soo tagay Muusele uu mar dhow gaari doono asagoo ku haya dagaalka gala iyo reer Hebel hubka qaatay asagoo xataa qabyaalad ka sheekeynaya oo aan magac dowladeed aan xataa sheeganaynin waqtiga ay la tusi doono waayo halka uu socdo Muuse waa halkaasi hadalkan Muuse ee dagaalka ma joojinayno wuxuu ku soo aaday xilli aynu helnay report hordhaca oo Security Council-ka ay ka diyaarinayaan galdacwadeed ee runtii ballaaran shakhsiyaadka reer Soomaaliland ama Muuse Bixi iyo raggiisa ee hurinaya colaadda magaalada Lascaanood sidaad ka arkaysaan sawirka aan meesha idiin soo saaray rag kooxa oo saraakiishiisa ku jirto ayay Security Council-ka soo saareen miiska oo la tusay dad ka mid ah dadka xog-ogaalada ah ee Soomaaliyeed si markaasi xogtaani waxyaalaha ka maqan loo dhameystiro sidaan hore u sheegay marka dagaalku hadda uu baahay wuxuuna ku baahay dhul aad u fara badan oo hadda wixii ka dambeeya dagaalku wuxuu noqon doonaa dagaal
maxaa yiraahda ku dhufo oo ka dhaqaaq aad u fara badan ay ka timaado qasaarihiisuna uu baaho waana meesha aynu muddo badan ka digeenay dadka dhalinyarada ah anigu aan ku jiray ka hadlaysay ee xaaladaasi waxaa sidoo kale isbedelay runtii gebi ahaanba ajandihii dagaal Soomaaliland ay ka lahayd dagaalkani dhinaca kale ayuu isu gadiyay markii hore ajanduhu wuxuu ahaa inay magaalada qabsadaan dadka joogana ay laayaan ciidanka ah ayuu ajantoodu ahaa sida ka muuqatay laakiin hadda ajandihii waa isbedelay magaalada waa la qabsan waayay waxa hadda marka ay ajandahoodu noqonaya ama uu yahayba waa sidee wadooyinka xiran ee laamiga ah iyo in wadooyinka laga xirto sidee arinta ay nagu hortay karnaa weey ajandaha ugu weyn oo Soomaaliland sharay maanta iyo daraadba ay dagaalka u soo qaadeen waa sidee wadooyinka aan loo xirinin oon u furnaan karayaan sidee dhaawac u qaadan karnaa sidee laamiga nimankan uga riixi karnaa ajanda hadda ugu weyn Soomaaliland ay doonayaan waa sidaysan maxaa la yidhaahdaa cariiriga ay ku jiraan aysan ugu sii jirinin iyo se wadooyin u furan lahayn bay ku jiraan garaad jaamac garaad cali oo daqiiqada yar ka hor ee warbaahinta la hadlay ayaa officially shaaca ka qaaday in Soomaaliland ciidankeeda ku jira goosha cadda iyo dhufaysidaasi ay go'doon yihiin wixii maanta ka dambeeyana aysan marnaba suurtagal ahayn inay dhaawacooda la baxaan iyo inay gurmad u yimaadaan wuxuu garaadku hadalkaasi raaciyey awal ciidankiina la baxaynu lahayn way diideen laakiin waxaan idin tusayaa buu yiri ayadoona lagu baryayo war naga hor wareega waa baxaynahay arrintaasi marka waa arrin aynu filaynay dagaalkan ku baahaya dhulka rafka loo yaqaano oo garaadku hadda uu sheegayo maalmihii la soo dhaafayna ilaa tuulo sabakaab iyo baadiyaheeda iyo laamigeeda ee ka dhacayay dhowr waxyaalood ayaa Soomaaliland oga imaan doona markaad xisaabta isku darto midda ugu horeysa wadooyinkan rafka ah oo wadooyin mar walbaba ay suurtagal tahay in la miineeyo sidaa daraaddeedna ma aan wadooyin la isku hubo haddii caaw la miineeyo meel dambe la marmari hal gaari haddii miina la qaxdo wadadaas oo dhan shaki baa galiya cid mari kartaa ku dhacda ma jirto waana meelaha la miineeyo wadooyinka rafka ah weeye sidaad ka arkaysaan hadda sawirka meeshaan saaran wadooyinka noocay oo kale ta ah ee rafka ah haddii la doonayo in laga xiro waa very simple taa marka midda ugu horeysa waxaa weeye wadooyinkani isku halayn ma lahan in la miineeyana waa suurtagal maalmaha soo socda dhanka kale waxaa adkaan doonta marka oo qodobka labaad ah in dhaawacyadu ay meesha aadaan ama ay wadooyinka rafka amraan dhibaatada ay rafku leedahay markii miinada laga soo tago waa wadooyin karakeeshin ah ama kala sarreeya sidaa daraaddeed qofka dhaawaca baabuurta dhaawaca la saaraa number one tartiib bay u soconayaan number three waxay kale ku dhacaya in ay dhaawacyadu ay qaybo ka mid ay dhintaan inta la sii wado ama ay dhiig baxaan maadaama ay muddo badan qaadan karto arrinta saddexaad oo ka imaan doonta wadooyinka rafka ayaa wuxuu yahay in gurmadku isaadku u adkaado waxyaalaha lagu yaqaano ama haddii aad xasuusataan dagaalada al-shabaabka iyo dowladda iyo koonfur soomaaliya ka dhaca ee wadooyin karkeeshiga ka dhaca dad yar oo tobaneeye ama ciidamo badan mar walba isbaareysan karaya waayo waxay sameynayaan wax loo yaqaano ku dhufo ka dhaqaaq saddexdaas qodob way ka dhaxli doonaan Soomaaliland maadaama dagaalkii uu laamiga ka degay oo dhulka rafka isla gaaray midda ugu horeysa waa dhulka in la mineeyo midda labaad waa in dhaawacyadu adkaatay meesha imraan iyo midda saddexaad in gaadiid dambe oo gurmad inuu yimaadana way adkaan doontaa waa waxa uu garaadku sheegayo weeye maalmaha socda inuu arintaas arki doono dhanka kale waxyaalaha ka socda meesha loo yaqaano Borama iyo Ceregaabo iyo aagaga burco shaqaaqooyinka ka socda naftirkooda waxay muujinayaan dildilaac iyo fashil ku imaanaya maamulka Soomaaliland iyo isku dayga Muuse Bihi iyo damacigiisa waalan ayaa dildilaac ku keeni doonta waxyaalaha aan ogahay ama muuqata inay imaan doonto waxaa ka mid a kow wuxuu Muuse waayi doonaa nimo dhallinyaro ah oo laga soo aruuriyo beelahaasi sida Gudabiirsay iyo Garxajis iyo beelaha la midka ah oo la keeno dagaalkaani way adkaan doontaa markii horena ciidamo badan baa laga soo aruuriyey beelahaasi haddana way adkaan doontaa maadaama ay beeluhu ayagu wax ka tirsanayaan Muuse waxaa sidoo kale imaan doona dildilaacaasi uu keeni doonaa in jamaahiirta iyo maamulka SSC-ba ay helaan xoog badan lagu kalsoon yahay oo ku saabsan ciidanka Soomaaliland duulaan lagu soo qaadayo dhimashada saraakiishooda iyo xoog kale ayaa la helaya mar walba dildilaac yimaado ay dadku kala qaybsamaan dad badan oo kuwa la socday ama ka tirsan ayaa xoogaha soo siin doona SSC waana dildilaac weyn oo Soomaaliland iyo Muuse Bihi ku imaan doona finally dagaalka laascaanood markii uu dhamaado kadib waxyaalaha imaan doona iyo muuqda waxaa weeye in inta kusoo hartay maamulka Soomaaliland la yidhaahdo
ayagaasi imaamulkaasi iyo qabaa'ilaysi ayaa dib u dagaalami doona waayo taariikhda ayaa ina bartay mar walba oo fashil dagaal uu dhaco oo dadku ay soo jabaan ayagii ba si kara qaybsan haddana way kala qaybsan yihiin dagaalka la saacad maalinka uu dhamaado wax la expect gareen kara ayaa wala filayo waa dagaal gudubuda saddexdaas qodobna waxa laga faa'iidi doona dildilaaca iyo dagaalka hadda ka furan ceeri gaabo iyo meesha loo yaqaan Borame iyo aagaga magaalada loo yaqaan Burco arinta Burco sababta beeshan garxajis la doonayo in dhulkooda loo riixo oo Muuse beeshiis ugu soo riixayo waa sheeko dheer oo ayuuna markale aan ka sheekeyn doono laakiin waa arimo shidaal la xiriira aagagaasina waa aagag la og yahay oo lagu yaqaan shirkado ajaniib ah ay Muuse iyo ragiisu ay keenan yar ninkii ka horeeyay Silanyo oo loo ogaaday inuu shidaal qadar markaas uu ceegaago marka doonaya marka in lagu soo riixo dad kale to si marka loo yiraahdo deegaankan waa la wada degan yahay marka waa arin dadkuna ay fahansan yihiin garxajistuna ay fahansan yihiin ummada Soomaaliyeedna ay ka dharagsan yihiin mar baan ka sheekeyn doonaa ceelka shirkada qoday waxa lagu arkay mar baan dul istaagi doonaa marka dagaalku runtii gacantu ka sii baxaya beelihii Soomaaliland oo si kala burburayaan ayba si haysta dagaalkiina hadda wuxuu ku baahay deegaano aad u fara badan oo runtii ay adag tahay inay Soomaaliland ku dagaalanto iyo inay gurmad ku hesho iyo inay dhaawacyo ay marsadaan ayuu markaasi maraya dagaal walba oo ay soo qaadaan Soomaalilanduna wuxuu noqonayaa dagaal ay marka ay ku jabaan oo wax guul aysan ka keenin way imaanayaan wada riixaya meeshood ay ku laabanayaan way imaanayaan wada riixaya wax horumar Muuse kama sameeyo dagaalkan afartii bilood la soo dhaafay laakiin way muuqataa in jamaahiirta iyo SSC ay horumar ka sameeyaan oo waxayba ka soo bilaabeen horumarkooda inay magaalada naftirkeeda ay qabsadaan bay ka soo bilaabeen in aagaga ku hareereysan ilaa iyo 78 saldhig oo ku hareereysan inay qabsadaan bay ku xujiyeen hadda waa nimanka ilaa iyo tuulo samakaab in nimankan ma bixikaan ay hadda ku dhawaaqayaan warkaysa marka SSC-du waxay sameynayaan improvement dagaal bay sameynayaan oo maalinba position cusub ayay ku filayaan laakiin Muuse mar walba waxa ku sii yaraanaya space-ka marwalba uu sii maxaa la yiraahdaa ceejismaya oo Muuse time-ka iyo waqtigaana uu hayaa waxa loo yaqaan oo pressure badan buu ku hayaa dhulkiisuna wuu soo yaraanayaa marba fursad cusub baa ka soo xirmaysa waxaan ku raacsanahay garaadka hadalkii uu maanta uu yiri ahaa naga wareega waan idin baryanaaye ayaa soo socota waa xaqiiqo hadii ciidanku uu guusha uu rabo uu gaari waayo waxa laga filaya waa fashil hadii marka la saacadood la qabsan waayo hadii gooshi la hal qabsan waayo ma bixi karayaan ninka awoodi waayay magaalada inuu qabso ciidanka hortaaga ninka jabin waayay hadii wadooyinka laga xiro sida uu ku baxayo waa su'aal ay cid walba garan karto inay adkaanayso ama aysan bixi karin marka waxa mustaqbalka aynu filay waxa weeye naga wareega waa baxaynaa iyo hubka dhiga dad doonta inay baxaan halkaas ay u soconaa intaas aan ku soo koobayaa intaan dib soo laabanayno waxaan ka tagaa sanabadino assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala وبركاته